kulankan lanku hadalay ansixinta qaab dhismeedka canshuurta iyo waniyaha ka banqaabiday wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda hoose ee maamulka koonfur galbeed meel ku qayb galay gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose maamulka gobolka bay wakiil ku socday wasaaradda arrimaha gudaha maaliyadda wali bacdaalada kulankan tii soo socday badiirada la ka saaray sidii maqul galayeen inta ansixinta qaab dhismeedka canshuurta dadkii ku hadalay kulankii ya sheegay fikrada maqul ee intii la meel maray ansixinta qaab dhismeedka canshuurta ankoreentii meel kulanku ku hadalay wana faahfaahiyay madaxa xasilinta barnaamijyada wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda hoose ee maamulka koonfur galbeed Cabdirasaaq Yare Maxamed inta badan waxaa looga hadlayay sida loo heli lahaa qaab loo qaado canshuuraha iyo faa'iidada ay leeyihiin bulshada deegaanada koonfur galbeed soomaaliya marka waxaa kasoo qaybgalay dhammaan wasaaradaha maxkamadaha ama sida wasaaradda maaliyadda wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda leeriska iyo maamulka heer koonfur iyo heer deg si macna ay uga faa'iidaystaan sida loo qaadi lahaa canshuuraha canshuuraha ognahay inay faa'iido fara badan u leeyihiin deegaanada koonfur galbeed soomaaliya haddii la noqdo dhinaca horumarinta canshuuraha inta badan waxay caddeyn u tahay canshuurka in la qaaday waxay muujinaysaa jiritaanka dowladda waxayna wax badan ka bedelaysaa macnaha ku tiirsanaansha in lagu tiirsanaado dhaqaalaha shisheeye ama waxyaalaha la yidhaahdo in lagu tiirsanaado in dhaqaala la helo waxay sidoo kale wax badan ka bedelaysaa in adeegyada aasaasiga dowladda ay bixin karto si marka arrintaas loo helo waxaa muhiim ah marku in dadku ay fahmaan hanaanka loo qaado canshuuraha sidaad ogtihiin wasaaradda arrimaha gudaha koonfur galbeed inta badan waxay ka shaqaysaa sidii loo dejin sidii loo daadejin lahaa barnaamijka dowladaha hoose iyo macnaha iyo canshuuraha marka tani waxay u tahay gobol xaar si loo helo qaabka loo qaadan lahaa canshuuraha marka wuuna sii socon doonaa waxaan had ballaaran aan ujeedinayaa yani qaybta khubarada ah oo inaga siinaysay sida loo qaadi lahaa canshuuraha iyo faa'iidooyinka farabadan badan ay leeyihiin una sii socon doonaa waxaan rajaynaynaa macnaha golaha deegaanka la dhisay iyo dowladaha hoose qaybtooda canshuur qaadista inay fahmi doonaan xeerarka ay leeyihiin qaaditaanka canshuuraha inta badan intaas ku saabsanaa waxaan sidoo kale inta badan aan xusnay in ay tahay canshuurtu in la qaado si loo horumariyo bulshada si laiskaga ilaaliyo macnaha waxyaalaha la yidhaahdo ku tirsanaanshaha dhaqaalaha shisheeye canshuuraha markii la qaado inta badan waxaa soo noqda oona fududaada in la bixiyo adeega dowladda saas darteed wuxuu muhiim u yahay horumarka iyo qaab dhismeedka macnaha dowladaha hoose marka barnaamijka inta badan intaas uga hadlayay waxaan rajaynayaa in ay ka faa'iidaysteen dhammaan dadkii joogay tababarka waxaan rajaynayaa macluumaadka ay ka barteen in sidoo kale ay la wadaagi doonaan qaybaha ku lug leh qaadida canshuuraha khaasatan dhisidda iyo canshuuraha markii lakuri marka laga qaado noocyadeeda kale marka waxaan filayaa tababarkan ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo ogaasantay wuxuu noqon doonaa mid sii socon doona in muddo ah waxaan rajaynaynaa dadkuna inay ka faa'iidaysan doonaan aada umaadsantay gudoomiyaha gobolka shabeellaha hoose maxamed ibraahim bare oo qayb ku hayay mas-uuliyiinta la ka casuumay kulanka iyo sidaas oo kaleed barnaamijkun hadhowaay isagoona bulshada kala dardaaramay anti iyo ku faa'iidaysadan barnaamijkun waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalayo shirkan iyo furitaankiisa kaasoo looga hadlayo canshuuraha laga qaadayo hantida maguurtada guryaha ahaadaan ama beeraha ahaadaan hantida maguurtada guud ahaanteedaba taas canshuurta maxay tahay horta canshuurta waa wax laga qaadayo dadka oo aan dhibaatana ku ahayn ayagana wax loogu qabanaya ayay tahay mar walbaba maxaa yeelay qofka marka wax laga qaado inta yartaa laga qaaday waxaa loogu qabanayaa arrimihii isaga ku saabsanaa oo guud sida wadooyinkoodii in loogu dhiso loogu dayactiro iskuulaadkooda in wax loogu qabto nadaafaddii in looga shaqeeyo amniga dadka sugayay in wax ayaga naftoodii lagu dabaro maxaa yeelay ninka waddadaas istaagan oo naftaada difaacaya askariga ah qoriga wato adiga ayuu naftaada difaacayaa amnigaaga uu difaacayaa askari la-aantiisa wax socon lahaa ama shaqo socon laheyd ma aysan jiri lahayn marka intaasoo dhan ayaa wax loogu qabanayaa marka inta yartaa oo lagaa qaado haddii ay yeelato waddo saxa oo loo maro oo la ilaaliyo oo ay sharci yeelato markaas waxay noqonaysaa waddankaasi mid horumar gaari karo oo asagii ayaa waddanka isku tashanaya
لكن هدي لو وايو أو عنشورتي قفل بو بحين وايو قفل بو ولا إلا نقطين دبعت له قاضي يو أما وحلا قد عيو أما حول له قاضنا يو مرا يو دب كده لا ده ودن كن هرمر مو جاريو شعب كينا دبعت يمر ول بكجريان إن أن أدون ككلا أو تكسنا نقول نسا لكن مر كأنا أسكت شنو أو نول بو بحش أنت يرتع وكسا ده خدمة ديرتع وأنا وحبك دبينين إن أسجين وحرمر وكينسو دب وصل عبنا اسمر له هذا سج معايا القف كمركو أسجين بحيو العكت يرتع هاد waxaa laga yaabaa inuu askari meel naasaga ka shaqeeyo inuu yahay inuu shaqaale dawladeed inuu yahay waxa la qaybaha caafimaadka arimaha bulshada qof ka shaqeeyo inuu yahay asaga ay dib ugu soo laabaneysa intii yartaado laga qaaday marka shirkaano haddii wuxuu ku saabsan yahay waa ansixinta qodobadii iyo hababkii iyo wadooyinkii loo mari lahaa qaadidii canshuuraha sidii loo qaadi lahaa meesha ay ku bixi lahayd dadkii maamuli lahaa inta laga qaadi lahaa qoondada qof walba laga qaadi lahaa taas ay ku saabsan tahay Faisal Maxamed Isaaq telefishinka dawladda Koonfur Galbeed Beidabo.